aalaamu calaykum ramatulahi wabarakatu dhammaan saxbada somaaliyeed meel kastoo aad joogtaaniokasoadno taaaaausoo dhaaada aba qodob oo aad muhimah qodobka koobaad waxaa weeye abay axmed oo ka laabanaya aqoonsigii somalilan iyo waxa sababay qodobka labaadna waxaa weeye yuusuf xuseen jimcaale madaale oo noqonaya duqii ugu dambeeyey ee ay yeelato magaalada muqdishoilmarkaan kasoo jeeda

aqoonsigii somalian haddaba arrinkan maxaa kalifay abay axmed wuxuu fadeexad iyo dhaleecayn kala kulmay tallaabooyinkii uu u qaaday dhanka soomaaliya taasoo ahayd in uu boobo badda soomaaliya qaramad mudoobaad diiday waxaad diiday golaha ammaanka waxaad diiday arb leag waxaad diiday african union meel walbo waa laga soo diiday sidoo kale dowladaha adduunka ayaa si gaar gaar ah iyaguna u diidey sidoo kale madaxweynaha dalka turkiga ayaa xuguhu sheegayaan inuu cadaadis adag ku saaro abiy axmed inuu arrinkan ka laabto sidaad ogtiinba dowladaha soomaaliya iyo turkiga ayaa galay heshiis amni oo dhanka badda ah heshiiskaasu markuu dhacay kadib madaxweynaha turkigu wuxuu la xidhiidray abi axmed sida aan xogo lagu kalsoon yahay ku hella abi axmed markuu la xidhiidray wuxuu ku yidhi abiyow shalay adigoo mayd bari ah oo tigreeg intay ku soo weerarta laba boqol oo kilomitr magaalada u jirto anigu ma ku caawiyey oo tigreegii dhulka ma la simay haa ma og tahay buu yidhi in tigreega labada boqol oo kilomiter u soo jirsaday addisababa ay dabada ka riixayeen reer galbeedka oo yurub iyo maraykanka ah waan ogahay wuxuu yidhi haddaba haddii shalay iyadoo muxuu ahay lagu qabsan rabo oo jabhadula wareegi rabto dalka etoobiya aan anigu diidey oo muxuu ahay toi aan ku difaacay maantana waxaan diyaaru ah soomaaliya oo hal dal ah in aan la kala qaybin oo qayb ka mid ah aan dal kala qaadan wuxuu yidhi marka laba arrimoodba aad isaga fiir koo ushu geedkeedii ku taallaayo horta etoobiya weli staybal ma aha ma deggana shalay haddaad dhisayseen tigree maanta waxaad dhisaysaan abxaaro reer galbeedna weli way kaaso horjeedaan waxaa marka dheci kartaa

sababtoo ah adiga abi axmed ah wax lagugu ammaanaystay haddaan kuugu imaad igama yeeshe heshiis marka la galo a aosomalaiy hesiisturkigaagabadan adikad ku ogahay ammaano waay marka ammaanadeenna waa ilaasanaa marka wuxuu yihi laba mid dooro etoobiya inaan kula waardiino kugu ilaalino shaaan garab kuu siinna aan garab kuu siino howlaha etobiyana aad ku mashquusha arimaha somaaliya ad fraha kala bahyay iyo inaad nin isku filan tahay oo soomaaliyana aan isku aragno etobia iyo waa ka socdan ad gaar nodaan abey amed uri taas waxa weeye labama gelinayo arimaa somaafraa kala baxaya daadiskaas adag ee turkigu saaray kadib waa wee ninka la yidhado william rutu ayuu u tegey wxuna ku yihi a aka baaa gaaarki a adia atiraaaa ootiraani waxa weeye waa arta ay arinka ka tooganayeen siyaasiyiinta somalilan ee muuse hogaaminayo oo dadka acabka goboladaqo walaga iibiy wladi aqoonsana waa weye marka hadduu ictiraaf ma jiro anugu somalilan wxaan aaminsan inay ka mid tahay soomaaliya abi axmed uu si cad u yidhaahdo waxay la macno tahay inuu dhammaan heshiiska ka baxay sababtoo ah haddii uu somalilan wadan u aqoonsanay adduusan somalila wadan u aqoonsanayn waxaa sharci dare noqonaya inu la hadlo ama heshiis la galo marka waa luuqad kale oo lagu yidri waan ka laabtay badii aan ka raadinasoma marka somaliya halkaas way ku guulaysatay muuse bixire waxaa weye jab weyn ayaa marka halkaasga soo wajaha maalinta abey axmed yidhaahdo waan ka laabtay aqoonsigii aan ka fekerayey ee somalilan aan siin lahaa waxay la macno tahay in uu ka laabtay badii uu ka raadinaya soomaaliya sababtoo ah dal haddaadan u aqoonsanayn dee tuulo kamida soomaaliya wadahadal lama geli karti

إن مجال ده قف يعط يو يوجد صوب حضر كنا قطع قدومي هكوا الكبلاد يدق من قبشة أم بريعة هيك سيد حقيقة بحنا هبرج المجال واجوكتا لكن لما كذبت يوشكتو كم يجوكتو لما كذبت يوشكتو كم يجوكتو أو هدي هبرج دي تجوكتا ها عضي سلي رادو حتى مرصد كم قاعد كرت المجال لكن سياسة عجيبة أي أديك سيد وحين يعني إن أي ديوان جليان بركة عياشة مقالة هل مليون كارك دوت كاسين لديوان قليو يدو جيب هبر قدر اهل قليل او يعني اي هبر قدر عط كاسين ايا وزارة ما قدها الله يستاء او شا صالة فضينا ايا وحال لدون ايا ان بركة أو و هل مليان كار ايا ونبدا نكوفر تا مقدشو لديوان قليو مركة لديوان قليو هدو روفر فر عدا ايو عضينا ايا سيدو كالا لغو درسدو ويحا هبر قدر مقالة oqooo iyagana dheh marka an oqooo unoo nabrgidi hada helaan iyo hal milyan <susurly> oo markaasi mxuu ahad qaxootiya waxaa weye markaasay <surly> dhahaan warabgaalow mxu ahat waxaan ku kala baxaynaa qof iyo coda sanduuq ahanaloo dhigo mursalo iyo abgaal arinkan kuma banaarugsana abgaal xubin sharafeed ahaan ayuu ku qaadan jiray gudoomiyaha gobolka banaadir iyo duqa muqdisho cidna kulama dheganin oo labarwanka

mursada magaaladu waa deggen yahay waana goofle xataa ka xaq badan abgaal cusmaan hawshaan socota isaguna waxba kumalaha sideedana waxaa weeye marin habaaw markuu ku dhacay abgaal cusmaan oo jiib hiraaba la geliyey waxaa weeye mursada xoogaa baasha gadaal uga degey waxaa jiray awal deegaan af deeganaa lau wada hadli jiray mursada abgaalaa meeshaan wada hadli jiray xubnahana iyagaa m gta maraas ala qaybsan jiaain abgaalnima markuu abgaal a guuray iraabu guuray murusade iyaau aatay ah bal abgaa iraabnima mesa ku geysa aanragno alaa kuli xaal bgaal ismaanow maanta haddaadan hurdada ka kicin oodan murusadela saairin adaadan urada ka kicin oodan mursad sairin marki runta laga hadlaa cidda rasmigaa wadalidin wdgta hadaadan la saa'irin oo maamulka gobolka banandir aydan ka wada hadal adigay mursade abgaalow berri adigoo ooyaayaan lagu arag annaga ka mursada ahaan waxaa la yidhi good iyo abeesoha hbara isku dhasha in muxuu aha guddoomiye abgaal ah oo muxuu ahaytoy abgaal ismaan guddoomiya gobol baraadir iyo duq muqdisho abgaala inuu magaalada xuuma annaguna kuxugan aa kuxgan kumad aan qaadanno ewalba waan joogno meesha hadana haddii afgaal tiisi xagsan waayo dee mid habar gidirah oo uomgboubdr yuq magaalada muqdishemid habar gidirhoo ah inaan ku-xugeenka kobad ka qaadano annaga dhibnagu bahay sababto olba halkan waan joognay sabarkeennna ku joognay nogalabana tira badnayn magaalada nobana xaq badnayno annagaa gooflayaala laakiin waxa weye mark waaalayidi somalida waxa tiraahdaa ceeley markay heshiiso ayaa dhaashow biyocabaah annagoo ceelleydi ah waxaa laga wadaa tuulada dadka degganoo hadday diriraan miyiga kuwa ka soo aroora biye ma heli karaan sababtoo motoorkaala damiye iyo abilaabanaysa mogta laakiin marka ceellaydu heshiis tahay ayaa dhaanshow biyo cabaa annagii oo ceeleeya marka abgaalu markaanaan heshiis tahay oo abgaal inta murusade ka booday oo habargidir la xirtay hadda halkaas marka waxaa imaanaysa in dhaanshowgi ay biyaha ku cabaan si baryala-aan ah annaguna habargiis ada wabaan ma wada leenahayo maamul kalaa naga dhexeeyo lidaa galmudug in hadda barandiro iyadoo ay madax ka tahay aakxogaan ka noqonana waa waa siyaasad aan jili karnoo colaysugma haso laakiin berininka ooyi doona hdana gobolkyaa layga qaaday doomagaaadamaku dhici karta aa ad hurdada ka kac mursada u kaalay iska ilow cajaladan lagu geliyey adan u baahnayn hirabmiska ilowda adaa ku baabaayo ku dhibaatoomay waxaa weeye xaquuqdii gobolka banaadir anigii adugu aan ka wada hadalno oo annagaa gooflayaalehn aan is warsanno walaalin habirgidina si wada jira aan u dhahno ilmaada reer nookood faro bannaankaas istaaga halays lafaguro mursadeya abgaal reer xabar aanu yeerno magaaladan heshiis siyaasadeed aan ka galno habargididna dhulka waad deggan tahay maamulkaan wax ka siino laakiin hadda sida wax ku socdaan waxaa weeye biri ninka u ooyi doona wallaahi adiguo noqonaya duqa magaalada muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka banaadir waxaa noqonaya ninkii ugu dambeeyey yuusuf xuseen jimcaale madaali oo haddanku fadhiya sida waxu socdaan haddan wax laga bedelin hal milyan oo barakacyaala oo ka yimiday baay iyo bakool ayaana ka codayn doona iyo shabeelada hose magaalada muqdisho iyagoo ka arka habargidir wata hadhuna habargidir waxa dhihi doontaa codadka beesha habargidir la timiday hal milyan iyo bar weeye abgaal waxaa weeye toddoba boqolo codou helay

maamulkeedu siduu noqon lahaa inagu aan ka tashannaa nimankaa walaalaheen ahna anugu waxaan jooga halkii sagaashan yo siddeedii qanyaro taagnaa oo ahaa walaalaheenaad tihiin mrgidri magaalada waa deggan tihiin annagu aan wada hadalno aan heshiinno maamul ha soo baxo waxna aan dhisiino kuwaas ku qanca laakiin hanala guddoomina maanta waxaa weeye wedla guddoomina ay joogtaan